maanta oo ah maalin sabtiya 20kii bishii 4aad 2024 xubnaha commission doorashooyinka qaranku waxay soo saarayaan war saxafadeed ku saabsan caymada taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha ku xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland commission doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay qodobka 6aad fiqradiisa 2aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer number 91/2023 markuu arkay qodobka 6aad fiqradiisa 2aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer number 91/2023 markuu arkay qodobka 17aad fiqradiisa 2aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer number 91/2023 markuu arkay qodobka 6aad fiqradiisa 3aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer number 91/2023 markuu arkay qodobka 38aad ee dastuurka fiqradiisa 2aad markuu arkay qodobka 19aad ee xeer number 91 fiqradiisa 2aad markuu tixgeliyay wareegtada madaxweynaha ee ku taariikhsanayd 30kii bishii 8aad 2023 muxuu ahaa lagana soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka ujeedadiisuna tahay in xukuumaddu aqbashay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay commissionka doorashooyinka qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha ku xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13 November 2024 in doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka madaxweynaha ay kaliya ku tartamaan murashixiinta saddexda xisbi ee u cid kulmiye iyo wadani in doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka ay ku tartamaan saddexda xisbi iyo 10 urur siyaasadeed ee ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu u soo gudbiyeen commissionka doorashooyinka qaranku sidaa darteed maanta oo taariikhdu 20 tahay bishii 4aad 2024 waxaa commissionka doorashooyinka qaranku siduu xeerku xeer 91/2023 dhigayo aanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u gudbinay warqadii caymada taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha ku xigeenka iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka si uu madaxweynuhu uga gudto waajibaadkiisa qaran waxaanu kala faraynaa dhammaan bulshada reer Soomaaliland inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah danayaasha doorashaduna inay ka qayb geli doonaan lana shaqeyn doonaan mishinka si aynu doorashadaasi aynu ugu qabsoonto hadii ilaahay ka dhigo macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Soomaaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kaynaan waxa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 Kaynaan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah